gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax oo qayb ka mid ah warfidiyaanka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dhaliilo u dhawaan soo jeediyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Engineer Faisal Cali Waraabe waxana uu sheegay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax oo qayb ka mid ah warfidiyaanka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay soo saarayaan xeer gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID u diidaya inuu mar afraad u tartamo talada madaxtinimada ee dalka waxana uu sheegay in khilaafka u dhaxeeya isaga iyo gudoomiye Faisal Cali Waraabe uu ka soo bilaabay dhimista kharashaadkii ay qaadan jireen xisbiyada dalku doorashada golaha wakiilada u dhacayay waa ogeeyay oo Puntland ba haysatay laas aanu meel dowlad kale haysatana doorasho lagama qaban karo laakiin wuu ogeeyay golaha deegaanku in markii Puntland laga saaray golaha deegaanka toos loo soo doortay oo deegaanka laas aanu fadhiya doorasho toos ay ku yimaadeen aniga iyo Faisal doorasho iskuma hayno aniga Faisal waxaan isku haynaa waxaan anigu shaqo ku lahayn oo golaha oo dhani qabeen oo markii $22,000 ayaa saddexda xisbi mid walba $22,000 baa la siinayay si xisbiyada loo kobciyo ayaa waxa la siiyay $22,000 waxaana dhacay waxay ku soo beegantay markii guddiyuhu dalka haystay xildhibaanada waxa u muuqatay waxa weeye $22,000 xisbiyada la siiyaa inay ku badan tahay waayo xisbiyadu waxay leeyihiin subscription bay qaataan membership bay leeyihiin lacag baa soo gasha marka xildhibaanadu waxay karteen in kuududi cusbitaal lix cusbitaal wax looga gooyo boqolkiiba konton in loo gooyo cusbitaaladan hadda leedahay ambulance ma haystaan daawo ma haystaan in loo gooyo taa uu ugu haystaa waxa weeye waa lacagta anigu lacagta dee kama gooyayna waxa ka gooyay golaha dhan bay u tiin waxa kale ku jirta waxa weeye wuxuu magacaabay aniga iyo laba xildhibaan oo kale oo qura oo beel ka soo wada jeeda ayuu magacaabay golahuna waa 28 wuxuu leeyahay qabiil lama aqaan waa sheegaya hadduusan qabiil aqoon maxaa saddexdayada isku beesha maxaa uu leeyahay doorashadii bay hortaagan yihiin taasina waxayna tusaysaa waxa weeye qabiilad uu yaqaano qabiilaha saddexdayada noo soo socday saddex ciidan galay ku jira muu soo hadal qaadin marka waxa weeye wax kalaan isku haynaa ma jirtee lacagtaas la gooyay haddii Ilaahay idmana miisaaniyadda soo socotana waa la wada jaraya mid qodobka labaad ee ugu xun wuxuu yiri dadka nala jooga dadka nala joogaana wuu u jeedaana waa harti hartina cidna lama joogo ninkii aan la joognayo lagu fasax cid aan la joognay cid aan magan u nahay maayo dal iyo dad baanu leenahay waana ogsoon yahay dal iyo dad baanu baxay cid aanu marti u nahay ma jirto wuxuu kaloo sheegayay kuwa gurigiisa ku dhuumanaya oo wuxuu yiri gurigayay ku dhuuntaan anagu ma ogin kuwa guriga ku dhuumanaya laakiin dee cid baan bal u diri doonaa waxaan ogaan doonaa nimanka harti ee gurigiisa ku dhuumanaya waxa weeye Faisal waxa weeye anagu qoran maayo xisbiga UCID ma jiro wuxuu har iyo habeen ku celiyaa golaha wakiilada ma jiraan golaha guurtiina ma jirto waxa weeye qodob dastuuriya dastuur baa golaha ku fadhiya isagu wuxuu ku fadhiyaa sharci anagu aanu sameynay sharci anagu aanu qorro ayuu ku sameeyaa anagu se dastuur baanu ku fadhinaa haddii uu ka waatoobi waayo anagu oran mayno UCID sharciga loo diidaya laakiin ahaan maayo gudoomiye Faisal gudoomiye xisbi sidan uu yahay ku ahaan maayo saddex doorasho kale saddexdiiba waa dhacay waxay markuu doorashadii hore dhacay inuu tii labaad hadduu dhacay irsaan kale hadduu dee sharaftiisa magaciisa dhowranayo oo dadka u baneeyo dimuqraadiyadna wuu ka hadlayaa waxa idin u baneeyo kursiga oo dadka kale jaan siiyo laakiin cid uu siinaya ma jirto hadda mid afraad buuba
لكن وحن بلغ هذا إنه سميت أفراد سوت هذه. إيركوسار تلفزيون كيستار هرجيسا.